رئيس وزارهاس حكومه فدرالك اه سوماليا مدر حسن علي خير يا مامتا وحا سو خري شير روغا ريسري قرشها خيراتك بيها دلكا او لو سو غبغبي مقالده مقدسو سدو فافاينت وركن انو ويغيو وريي محمد حسين داعد. رئيس الوزراء حكومه فدرالك سوماليا حسن علي خير يا مامتا مقدسو غقيب غلا شير كوسابسن قرشها خيراتك بيها دلكا كاسو كدعي غرونكا دياردها دن عدي مقدسو شركانا ayaa u dhaxay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dawladda dhexe iyo dawlad goboleedka dalka iyo sidoo kale hay'adaha deeq bixiyasha waxaana shirkan oo socday muddo 3 maalin ah maalmi oo socday saraga shirkan ayaa lagu gurufiyay sidii loo heli lahaa qorshe ku saabsan xaaladda biyaha iyo fatahada dalka ka dhaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo bogaadiyay shirkan ayaa diirada saaray in Soomaaliya la daalaa dhacayso dhibaatooyin ka dhashay biyaha ka dhaca dalka qayb ka mid ah iyo fatahada xilliyada qaar ka dhaca Soomaaliya marna oon iyo daadadu u dhaxay oo dadkeena ay ku baabeen annagana aan fiirsanayn waxa la rabaa mar dambe inaan inagu dhaxo waxaan ku heshiinay golaha wasiirada in qorshe cad laga yeesho sanadaha soo socda laga shaqeeyo dalkoo dhan waayo dalka meesha hadda uu marayo dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo haddii aan arrimaha biyaha wax laga qaban. dadkeenna hadaan arrimaha dadka iyo oonka aan wax ka qaban karin dowlad ma noqonayn. sanad walba marka marna daad kama shaqayn karo marna abaar kama shaqayn karo meesha u dhaxayso kuma jiri karo. marka maalinna haddii roobkiinana dhibaayo abaartiinana dhibayso yacnii macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib nagu noqonaysa. dadkiina nasii yimid oon aad ugu faraxsanahay khubaro kala duwan inay tahay waxaan runtii soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama xafiiskii wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay-adna aad u shaqaysid internationala waa ummadda soomaaliyeed noloshooda. marka intaa wax waxyaabaha kaloo siyaasadda dhinaca la iska dhigo ummadda soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa wax ugu dhibka yaroon ku heshiin karo. waxaan rajaynayaa marka haddii ilaahay yiraahdo in kulli xoog la geliyo markaan shaqadan bilaabaynay maalintii kuwaan laa waxaan hadla sameeyo shirki somali partnership forumka aan uga hadalnay. maxamed xuseen axmed telefishinka rtn muqdisho.